بسم الله الرحمن الرحيم وحن قادنا إن ما أنت إن شاء الله بلابينا لجر عصب أما توبك عصب أو كارسينوما of the colon أما colorectal carcinoma colorectal carcinoma وحن صوب لو نحن كسو قادنا يقول لجر أما one topic وسوجل كارسينوما عشرة أونكولوجي وحن كوجدنا كارسينوما of the colon هدنا وحن كوجدنا gastric carcinoma أما carcinoma of the stomach سيدي حاسة أقوم مهمسن وحاكو سيحيقا كارسينوما هيد أوف ذا بانكرياس وأنكو قاعد دونا توبك ليرادو أوبستراكتيف جندس انتا سانكا قاعدنا أونكولوجي كأقوم مهمسن جنرال سيرجر أما جي اي تي أوف جنرال سيرجر كارسينوما أوف ذا كولون وكانسر ككدعة كولون أن ريكتم يعني كولون يا ريكتم كولون كو حان كودنا ورجدنا لقب اللابا سيكم وكو جرا كولون أسندين كولون transverse descending colon sigmoid colon iyo rectum marka laga soo bilaabo cecum ascending transverse descending sigmoid iyo rectum cancerka ama carcinoma ku dhacda laga soo bilaabo from the cecum to the rectum waxa la yiraahdaa colorectal carcinoma marka carcinoma of the colon and rectum and cecum ascending colon transverse descending sigmoid iyo rectum marka wuxuu leeyahay waxaan ka bilaabaynaa marka la yiraahdo incidence of colorectal carcinoma incidence wuxuu u badan yahay marka aan ka hadalno age ka wixii ka badan above 50 konton sano ka badan lixdan sano iyo wixii ka badan aad ugu badan yahay aad wuxuu u yaryahay wixii konton sano ka hooseeya laakiin wuu ku dhici karaa yacni lama dhahayo qof konton sano ka hooseeya kuma dhici karo colorectal carcinoma wuu ku dhici karaa laakiin aad u yaryah sidoo kale incidence dad male ama female marka loo fiiriyo mid walba waxay ku xirantaa cecum carcinoma cecum waa more in female halka carcinoma of inta kale ascending transverse descending sigmoid and rectum oo ku yahay more common in male marka incidence wuxuu ku badan yahay dadka da'doodu ka badan tahay 10 sano aad wuxuu ugu sii badan yahay dadka da'doodu ka badan tahay 60 sano wuxuu ku yaryahay dadka ka hooseeya 10 sano laakiin lama dhihi karo kumaba dhaco ayagana sex distribution ama kala qaybsanaanta siday u kala badan yihiin male ama female carcinoma of the cecum wuxuu common ku yahay female halka inta kale parts kale of the colon ay idana common ku tahay to the male okay incidence markii aan aragnay kadib waxaan bilaabaynaa insha Allah wax la yiraahdo etiology ama sababta keeni karta etiology of colorectal carcinoma etiology ama sababta horta si hore u soo sheegnay markii aan ka hadlayno esophageal carcinoma cancer oo dhan lama dhihi karo wax oo etiology ama direct sabab uu leeyahay waxa ku horeeya 60% wax la idiopathic oo ah sababta lama yaqaan ama unknown cause yani waxa sababay sababta colorectal carcinoma sababtay 60% waxa waaye idiopathic oo ah unknown yani lama yaqaan waxaa jira laakiin waxa loo predisposing factors waxyaabo caawiya ama precipitating factors predisposing factors waxa uu caansan waxa la yiraahdo chronic irritation waxaan ulajeednaa chronic irritation waxaan ulajeednaa waxaa kamid a meel walba cancerka waxyaabaha marka laga soo tago idiopathic sababta labaad waxaa ugu badan waa chronic irritation ha ahaato skin cancer ha ahaato esophageal carcinoma ha ahaato lung cancer smoking chronic irritation markii la joogo colonka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye chronic irritation keeni kara waxaa la yiraahdo constipation waa sababta ugu badan ama predisposing factor oo keeni karta chronic irritation waxaa waaye sababta labaad oo keeni karta colorectal carcinoma marka laga soo tago idiopathic ama unknown cause waxaa kaloo kamid a benign tumors ama benign precancerous condition waxyaabo waxaa jira marka hore benign ah ama precancerous laho yacni sida ulcerative colitis
ulcerative colitis. Ulcerative colitis ma ahan cancer ma ahan, laakin waxay isku bedelaysaa waqti markii la joogo, waxay isku bedelaysaa to colorectal carcinoma boqolkiiba toban, boqolkiiba toban iyo saddex ay la yiraahdaa intay isku bedesho waa precancerous. Yani ulcerative colitis qofka qaba waa inuu ka cabsado inuu ku imaato colorectal carcinoma. Sidoo kale waxaa kamida benign precancerous lesions ama condition waxaa kamida adenoma ama polyp, adenomatous polyp waxaa loo yaqaano fab familial adenomatous polyp polyposis coli. Waxaa kaloo kamida tubulofilous adenoma iyo villous adenoma. Yani polypka caadiga ah ama colon polyp waxay isku bedeli karaan to colorectal cancer, especially kuwa la yiraahdo villous adenoma ama villous polyp. Marka idiopathic, sababta labaad waxaa waaye chronic irritation. Chronic irritation waxa ugu caansan maxaa waaye constipation. Marka waxaan haysanaa constipation oo ayada samaysa chronic irritation. Chronic irritationkaas wuxuu keenaa inuu predisposing factor to colorectal carcinoma, sidoo kale benign precancerous lesion, ugu caansan tahay ulcerative colitis, ugu caansan yahay familial adenomatous polyp, sidoo kale colon polyp oo tubulofilous iyo villous adenoma. Afaraad waxaa waaye waxaa loo genetic predisposition genetic. Aywa, waxyaaba la xiriira isbeddelka geneticska ama sidoo maxaa yeelay colorectal carcinoma badanaa waxay ku imaataa syndromes. Waxaa ka mid ah syndromka waxaa loo Lynch syndrome. Lynch syndrome oo ah cancer of the colon, endometrial cancer iyo carcinoma of the ovary. Macnaheedu waxaa isku imaada carcinoma of the colon badanaa wuxuu ama boqolkiiba labaatan wuxuu association leeyahay with another carcinomas sida wax loo yaqaano ovarian cancer, endometrial cancer iyo carcinoma of the colon. Marka isla imaada hal qof ay ku wada dhacaan waxaa la yiraahdaa Lynch syndrome. Waxaa kaloo jira another syndrome la yiraahdo Li Fraumeni syndrome oo asna ah breast carcinoma, endometrial carcinoma iyo colorectal carcinoma. Intaas hal qof haday ku dhacaan ayagana waxay sameynaysaa waxaa la yiraahdaa inta la isku yiraahdaa Li Fraumeni syndrome. Marka mutation kasta oo ku yimaada B53 gene ama BRCA gene waxa la yiraahdo waxay keeni karaan ayagana colorectal carcinoma. Marka sababaha ama etiology of colorectal carcinoma waxaan kusoo koobaynaa afar. Co idiopathic oo boqolkiiba lixdan ah, chronic irritation oo aan example ugu soo qaadanay, chronic constipation, benign precancerous lesion oo ayagana muhiim u tahay, ulcerative colitis iyo fab iyo sidoo kale colonic polyp. Ta afraadna waxaa la yiraahdaa genetic predisposition oo aan sheegnay maxaa colorectal cancer uu ku imaado sidii as a part of syndrome sida Li Fraumeni, sida Lynch syndrome and so on. Pathology of the colorectal carcinoma, markaan kasoo gudbinaa definition, incidence and etiology of the colorectal carcinoma waxaan u gudbeynaa pathology. Pathology horta waxaan ka bilaabeynaa site of colorectal carcinoma. The colorectal carcinoma halkii u badan yahay badanaa waxaan dhahnay waa all the colon start from the cecum to the rectum, laakiin more common wuxuu ku yahay ama 2/3 saddex meelood laba meel waxay u badan tahay wax la yiraahdo rectosigmoid, rectum and sigmoid. Halka inta soo hartay ay u badan tahay ama boqolkiiba toban restigana u badan yahay boqolkiiba toban ay tahay meesha loo yaqaano cecumka. Okay, waxa ugu yar marka waa transverse colon waa meesha ugu yar least oo ku dhaco colorectal carcinoma. Boqolkii saddex meelood laba meel waa waxaa loo yaqaan rectosigmoid. Halka inta soo hartay boqolkiiba toban ay tahay cecum, meesha ugu yarna waxaa waaye transverse colon. Marka transverse colon ugu yar waxaa dhici kara wax la yiraahdo synchronous tumor oo ah tumorka inuu ku yaalo rectumka oo ku yaalo cecumka, sidoo kale rectum and cecum ama transverse colon iyo cecumka. Marka waxaa ugu badan rectosigmoid area, rectumka iyo sigmoid, waxaa ku xiga cecumka, waxaa ku xiga ascending colon, halka meesha ugu yar ay tahay transverse colon. Waxaa dhici kara wax la yiraa synchronicity oo ah in tumorku uu ku yaalo laba meel oo kala fog, si rectumka iyo cecum ama sigmoid iyo
ascending colon. intaas waxaan ugu gudbaynaa site of colorectal carcinoma. waxaan kala qaadaynaa pathologyga marka wax la yiraahdo microscopic iyo macroscopic. microscopic waa wey maanaynaa waxaan sheegaynaa ama ka hadlaynaa waxa loo yaqaano macroscopic features. microscopic marka aan leenahay waxaan rabnaa inaan ka hadlaynaa qaabka marka tumorka la soo jaro qaabka uu leeyahay ama behaviorka uu leeyahay. okay, haddii aan kasoo qaadno tan waa colon waa lumen of the colon. wuxuu ku imaan karaa waxa la yiraahdo annular ama stenosis ku imaada annular infiltration ama annular type wuxuu sameeyaa marka stricture badanaa wuxuu ku imaadaa obstruction clinical picture markaan gaarnaa ka hadli doonaa. waxaa kaloo ku imaan karaa wax la yiraahdo ulcerative or ulceration looming mucosal ulceration badanaa kaasna wuxuu ku imaadaa waxa loo yaqaano bleeding ama bleeding rectum. marka annular type ko annular imaada stricture ama obstruction kalabaadna waxa la yiraahdaa ulceration mucosal ulceration wuxuu ku imaadaa lower GIT bleeding halka qaybta saddexaadna ay tahay waxaa la yiraahdaa cauliflower mass oo ah mass ka soo baxay looming ama mass. okay, asagana wuxuu sameeyaa obstruction laakiin wuxuu ka fudud yahay on and off iyo chronic constipation. marka macroscopic pictures waxaa ugu muhiimsan waxaa la yiraahdaa annular type ama stricture laba waxaa waaye ulcerative saddexna waxaa waaye waxa loo yaqaano cauliflower mass marka intaas waxaa la isku yiraahdaa macroscopic picture annular ulcerative iyo cauliflower mass. haddii aan usoo gudno microscopic picture badanaa waxaa common ah adenocarcinoma marka colorectal carcinoma 99% waxaa waaye adenocarcinoma. waxaa jira rare types oo colloid carcinoma. waxaa jira malignant melanoma waxay u baahan tahay skinka laakiin waa laga helaa iyadana GIT malignant melanoma. waxaa kaloo ka mid ah anaplastic laakiin intaan isku daro waxay ka yihiin 99% waxaa waaye adenocarcinoma. waxaa kaloo jira waxa la dhaho carcinoid tumor oo u badan appendixka. sidoo kale waxaa jira xalo lymphoma. okay, adenocarcinoma waxay tahay most common microscopic type of colorectal carcinoma waa adenocarcinoma. sidoo kale waxaa laga helaa colloid, anaplastic, malignant melanoma, carcinoid iyo lymphoma. microscopic picture-na waxaan dhahnay annular type, ulcerative iyo cauliflower mass inay meesha cariiri noqoto oo stricture sameyso. clinical picture-ka qofku wuxuu noqonayaa intestinal obstruction. ulcerative ayadana wuxuu noqonayaa lower GIT bleeding halka cauliflower mass uu noqonayo change in the bowel habit iyo chronic constipation iyo ugu dambeyna uu noqonayo intestinal obstruction. clinical picture. okay, clinical picture waxaan ku bilaabi doonaa insha allah. kow, calaamadaha uu qofku imaanayo markii uu ka cabaro colorectal carcinoma. marka calaamada u gooni ah asiga keligiis lagu ogaado ma jiraan, laakiin waa un calaamada hadday isku imaadaan markii investigation aan qaadan doono lagu daro markii lagu daro waxyaabaha clinical examination-ka kulligood lagu diagnose garee karo as colorectal carcinoma. calaamada ugu horeysa ugu badan waxaa waaye waxa la yirahda change in bowel habit. yani change in bowel habit macnaheedu maxaa waaye qofku inuu la imaado constipation diarrhea is oo marba yani ayaan u constipated ahaado ayaan u diarrhea ama shuban u wado. waxaan ugu badan waxaa la yiraahdaa constipation-ka ugu badan maxaa yeelay constipation-ka laftiisa wuxuu ka mid yahay predisposing factor of colorectal carcinoma. okay, change in bowel habit badanaa wuxuu u badan yahay carcinoma of the left side.
يعني هو descending column plus rectus sigmoid علامه ugu badan qofka uu la imaado qofka oo descending column ama rectus sigmoid cancer qaba waa gingival bowel habit clinical picture kale uu la iman karo waxa kamid waxa la yiraahdo bleeding rectum bleeding rectum ama lower GIT bleeding lower GID bleeding asagana sidoo kale wuxuu u badan yahay left side ama carcinoma descending colon sigmoid and rectum علامة saddexaad qofku inuu la imaado gingival bowel habit oo ah constipation and diarrhea inuu la imaado bleeding rectum ama lower GIT bleeding sidoo kale inuu la imaado intestinal obstruction sinal obstruction ayadana waxay common ku tahay left side carcinomas rectus sigmoid iyo descending colon yani inay xirmato colonki ama uu la imaado calaamadihii intestinal obstruction badanaa wuxuu la imaadaa marka ay tahay taabka la yiraahdo annular ama cauliflower mass okay bleeding kan wuxuu la imaadaa sida hadda aan ku soo qaadanay pathology-ga qaybta la yiraahdo ulcerative type ama microscopic picture of ulcerative colorectal carcinoma afar waxaan sheegnay intestinal obstruction oo calaamadeedii ah pain vomiting iyo diarrhea and abdominal pain gingival bowel habit bleeding rectum inuu la imaado intestinal obstruction iyo inuu la imaado calaamad aad u ah very rare oo ah mass abdominal mass wuxuu common ku yahay transverse colon wuxuu u imaadaa marka as epigastric mass sidoo kale waxaa la dareemi karaa marka la joogo cecum carcinoma of the cecum ayadana waxaa lagu dareemi karaa right iliac fossa mass differential kaydan waxaa kamid ah abdominal TB iyo cecal TB waxaa kamid ah appendicular mass waxaa kaloo kamid ah xaliirada Crohn's disease kulligood waxay ku imaadaan right iliac fossa mass ayadana waxa uu colorectal carcinoma ku imaan karaa asmas labaas wasi transverse colon epigastric mass iyo cecum uu ku imaada right iliac fossa mass okay shan wuxuu ku imaan karaa waxa la yiraahdo tenesmus calaamadaha yararka marka hadii aan galno tenesmus macnaheedu maxaa waaye waxaa waaye waa qofku inuu dareemo inuusan saxarada aysan ka dhammaan ama musqusha uusan markuu galo mar buu soo saxarada uu dareemaa inay wax ay ku harsan yihiin waxaa waaye sense of incomplete evacuation qofka inuu dareemaya mar walba inuusan musqusha uusan saxaradii ka dhammaanin waxaa layihaha sense of incomplete evacuation number lix inuu la imaado vague symptoms sida dyspepsia inuu la imaado anemia and epigastric pain kuwaasna badanaa waxay u badan yihiin transverse colon cancer todoba wuxuu kaloo ku imaan karaa oo more common ah in right side colorectal carcinoma waxaa loo yaqaano anemia iron deficiency anemia wuxuu la imaan karaa wax la yiraahdo cachexia ama unexplained weight loss qaar qofka inuu la imaado miisaankiisa isdhimay ayadoo wax explanation aysan jirin unexplained weight loss anemia inuu la imaan karo iyo lower GIT bleeding badanaa kuwaas waxay u badan yihiin right side colorectal carcinoma marka todobadan calaamadood ama todobadan qaybood mid kamid oo inuu ku imaan karaa unexplained weight loss iron deficiency anemia iyo mass wuxuu ku imaadaa right side colorectal carcinoma marka clinical picture-ka qasab ma aha in kulligood inay wada imaadaan waxaa ka imaan kara qofku la imaan karaa only one gingival bowel habit wuxuu la imaan karaa only tenesmus
wuxuu leeyahay macna only eye deficiency anemia hadii ay tahay right side colorectal carcinoma marka calaamadahan dhan uu ku imaan karaa intaanu qaab mid walba waxay ku xiran tahay microscopic picture of colorectal carcinoma oo kala qaadnay ulcerative iyo cauliflower mass iyo anal structure wuxuu kala ku xiran yahay site ka ama meesha markaas uu ku dhacsan pathologic blood aan ku soo qaadanay waxaan kala qaybinay rectal sigmoid cancer waxaan kala qaybinay sidoo kale cecal tumor transverse colon rectum ascending and descending colon marka ayadoo waxay ku xiran tahay clinical picture ku wuxuu ku xiran yahay koow site ka labo microscopic picture iyo microscopic picture intaba marka kulligood waxa soo baxaya marka mid ka mid ah calaamadahan right left side ka maxaa u badan changing bowel habit iyo bilini bil rectum left right side ka maxaa u badan dyspepsia anemia cachexia and unexplained weight loss transverse colon waxa u badan mass iyo dyspepsia investigation of colorectal carcinoma baaritaanad ma waxaan kala qaadeynaa qofku markii presentation kiisa hadii uu la imaado oo intestinal obstruction wuxuu leeyahay qaab ama approach loo maro hadduu qofku la imaado outpatient of emergency uusan imaana wuxuu leeyahay approach kale waxaan ka bilaabeynaa hadduu yahay without obstruction yacni qofku wuxuu la imaado bleeding la wareejiyay bleeding without obstruction hadduu yahay taas markuu sahlan tahay waxa ugu horreeya marka qofku u sameynayso waxaa waaye kow qofku hadduu la imaado la wareejiyay bleeding hadduu la imaado changing bowel habit hadduu la imaado epigastric mass hadii uu la imaado waxa loo yaqaano unexplained weight loss iyo iron deficiency anemia calaamadahan aan uga shakiso qofka inuu qabo colorectal carcinoma taas wax approach loo maraayo waxa ugu horreeya ugu muhiimsan waxa waa wax loo yaqaano colonoscopy ma lower GIT endoscopy waa waxa ugu muhiimsan oo maanta oo baaritaanka ugu horreeya oo loo sameeyo qofkii ah unobstructed colorectal carcinoma muxuu ku siinaa marka horta koow waxaa soo arkaysaa tumorkii okay waxaa kaloo soo arkaysaa waxaa kasoo qaadaysaa biopsy okay tumorka inaad soo aragtid ood soo sawirtid iyo inaad kasoo qaadid waxa loo yaqaano biopsy waxaa kaloo xadidaysaa meesha ay ku taalo tumorka yacni sidekiisa markii la imaado microscopic picturekiisana waa soo arkaysaa halka microscopicna lagu xadidayo biopsiga iyo histopathological examination marka colonoscopy waa mid baaritaanka ugu horreeya laba waxaa jira waxaa la barium enema barium enema isna waa baaritaan kale oo qofka loo sameeyo yacni waxaa la sameynaya maado contrast ayaa waxaa laga siinayaa dhanka anuska waxaana sawir laga qaaday x-ray laga qaadayaa ilaa ay ka tagto ascending colon ama haddii ay gaari karta cecumka barium enema fine ay leedahay wuxuu aada u soo saaraa haddii uu jiro structure uu jiro marka bariumtu ama contrastig waxaa waaye maado laga arki karo and x-ray okay marka bariumtu waxay buuxinaysaa space candon kan waa colon soma lumin ka dhan bay buuxinaysaa waxay buuxinaysaa structure-ka structure side sidoo kale waxay buuxinaysaa lumin-ka oo normalka haddana marka calaamadaas waxaa la yihahdaa apple core appearance oo waxay lamid tahay tufaaxa marka lagu cuno dhexda waxaa soo haraaya lafta marka apple core appearance aa la yihahdaa waa labada dhinacna ay normal yihiin dhexdana uu ku jiro structure marka calaamadaas waxaa la yihahdaa apple core appearance colonoscopy iyo barium enema waa labada baaritaan ugu muhiimsan kadibna waxaa ku xiga baaritaanadii for diagnosis waxaa ku filan colonoscopy iyo barium enema okay hadduu obstructed uu yahay qofku maxaa loo sameynaa waxaa ula tacaamulaysaa si intestinal obstruction oo hore usoo qaadanay erect and supine abdominal x-ray hadduu yahay obstructed erect and supine abdominal x-ray kadibna waxaa ku xijinaysaa
CT scan qofka was out of obstruction ah waxa naga saacidaysa for staging markii la joog obstruction waxa naga saacidaysa for diagnosis marka waxaan haystaa colonoscopy iyo perium enema qofka ah unobstructed haduu obstructed yahayna waxaan la tacaamulaa sida intestinal obstruction oo erect and supine abdominal x-ray abdominal ultrasound iyo CT scan abdominal ultrasound and CT scan okay kuwaas waxa la yiraahdaa investigation for diagnosis waxa ku xiga waxa loo investigation for staging yani hadduu waxan qofkan waa hubiyay haduu obstructed yahay haduu sahayn labada waxa hubiyay inuu yahay colorectal carcinoma haduu uu yahay obstructed ayada ma jirto investigation for staging ana qofka waa intestinal obstruction waa inaan operation ka sameeyo waa si qofka relieve the obstruction and then aan sameeyo investigation for staging ama tumor markers iyo PET scan and so on like qofku aan obstructed haduu yahay intaan operation gelin waa inaan sameeyo investigation for staging investigation for staging maxaa ugu muhiimsan marka koow waxaan baaraya ama fiirinaya meelaha uu ku faafo koow abdominal ultrasound muhiim waaye si aan u arko liver abdominal ultrasound ama abdominal CT scan saan u fiiriyo liverka saan u fiiriyo lymph node saan u fiiriyo direct metastasis ama lymph node metastasis so laba maxaa ku xiga oo noqon kara waxaa noqon kara just x-ray saddex waxaa noqon kara bone scan afar waxaa la yiraahdaa PET scan macnaheedu waxaa waaye waa scan loo adeegsado oncologiga oo la positron emission tomography oo ah oo sawiraayo all hadii jiro metastasis deposit jirka meel walba uu ku jiro marka kuwan waxaa la yiraahdaa investigation for staging waxaa kaloo ka mid ah waxa la yiraahdo endoluminal ultrasound okay marka kuwaas dhan waxaa la yiraahdaa investigation for staging waxaa kaloo ku xiga oo qofka haddii aan operation loo diyaarinayo haddii aan loo diyaarinayn labadaba pre-operative preparation investigation for pre-operative investigation oo ay ka mid yihiin routine investigationka caadiga ah CBC renal function test liver function test waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano hemoglobin A1C and random blood sugar and so on yani kuwaas waxaa waaye investigation for staging sidoo kale investigation for follow up waxaa ugu caansan waxaa carcinoma embryonic antigen yani tumor markers carcinoma embryonic antigen iyo follow up ku waxaa kale ugu caansan wax la yiraahdo PET scan yani qofka xataa markii resection loo sameeyo ama operation loo sameeyo kadib waxaa lagu follow up gareyn karaa PET scan la fiirinaa hadii ay jirto recurrence hadii uu jiro meelo meesha halkii deposit ama waxyaaba aan laga soo tegin waxyaaba laga soo tegay sorry marka carcinoma embryonic antigen iyo PET scan ayagana waa investigation for follow up kuwana waxaa waaye pre-operative investigation sidoo kale waxaan soo qaadanay investigation for staging iyo investigation for diagnosis waxaan qaadanaynaa marka aan ku saxijinaynaa spread ama qaabka u faafo spreading of carcinoma of the colon waxa ugu muhiimsan u faafo qaabka ugu badan waxaa waaye direct yacni waa inuu ku faafo oo organs-ka ku dhegin maxaa yeelay colon-ku wuxuu ku dhex jiraa abdominka oo dhan marka wuxuu xiriir leeyahay organs-ka badan marka uu maraayo left hepatic flexure right hepatic flexure wuxuu la socdaa ama xiriir leeyahay kidney iyo liver spleenic flexure-ku wuxuu xiriir leeyahay meesha loo yaqaano spleen iyo pancreas sidoo kale hoos rectum-ku wuxuu xiriir leeyahay sidoo kale prostate wuxuu xiriir leeyahay urinary bladder and so on marka direct spread wuxuu ku faafaa all the adjacent organs ku jirto ilaa kuwa hoose oo ah urinary bladder and prostate labo lymphatic maxaa yeele waa carcinoma maxaa la dhahnaa sida sarcoma waxay ku faaftaa blood vessels lymphatic vessels-na waxaa badanaa ku faafa carcinoma marka lymphatic ayadana ku faafto waxay gashaa marka colon-ka waxaa ku aadan ama la socda
millions of lymph node waxa kamid wax loo yaqaan epicolic ya paracolic para aortic inferior mesenteric lymph node superior mesenteric lymph node waxa kala jira celiac lymph node and so on waxa soo dhameey ku faafta ayadoo u qaadaysa meel ka sii fogfog sidoo kale waxa waa wuxuu ku faafta blood ayagan aad u badnayn badana blood ku xutaga liver afar ta afraad waxa ku faafta waxa la yiraahdaa transperitoneal okay marka ko inu direct spread uu sameeyo oo si toos ah asoo raacay mesenteriga iyo organs ku dhagan oo toos ugu faafo meelaha ku dhagan ama tumor ku ku yaala halkan kale for example inuu u faafo sidaan badanaa wuxuu u faafaa abwaad yani kor abwaad direction lymphatic pericolic paracolic epicolic inferior mesenteric superior mesenteric iyo celiac lymph node inuu ku wada faafo internal iliac external iliac lymph node and so on inuu ku faafo dhanka dhiigga oo badanaa wuxuu u badan yahay liverka dhankiisu aadaa transperitoneal uu raacdo transthalamic spread lahaa wuxuu la imaada wax la yirahdo ascites oo ayadana ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn oo yani marka uu faafo ama fourth stage colorectal carcinoma waxaan ku xujineynaa marka staging yani cancer walba ama carcinoma marka la qaadanayo ko waa in laga hadlo waxa ugu muhiimsan laga hadlayo waa stage marka waxaa jira si aan u soo sheegno esophageal carcinoma marka aan sharxayno staging guud ahaan oo international caalamka ku jira oo loo TNM TNM macnaheedu waxa waa oo any tumor lagu base gareeyo tumor size nodal involvement iyo metastasis inuu jiro presence of metastasis or not marka tumor size wuxuu noqonaa T1 T2 T3 T4 T5 ayadoo ku xiran according to tumor size nodal involvement waxa waa 0 iyo 1 0 no nodal involvement lymph node kuma faafin 1 waxa waa positive lymph node M0 iyo M1 waa ayda staging ka waa mid guud any tumor jirka lagu cabiraa haado esophageal carcinoma haado colorectal haado skin tumor oo kulligood mid walbana wuxuu leeyahay staging u gooni ah hadda anaga waxaan soo qaadanay breast carcinoma waxaan dhahnay wuxuu leeyahay waxa loo magister classification ama magister staging halka colorectal carcinoma wuxuu leeyahay waxa loo duke staging ama duke classification duke staging muhiim waaye for treatment of ama planka ama managementiga aad qaadinaysid ama go-aanka aad qaadinaysid qofka markuu ku imaado colorectal carcinoma oo investigationkan u sameysid go-aanka wuxuu ku xiran yahay sidoo kale according to stage yacni qofkan inaad palliative treatment u sameynaysid inaad resection estimation u sameynaysid iyo inaad sidoo kale aad u sameynaysid colostomy and so on marka down duke staging waxa ugu kale afar duke ee waxaa la yirahdaa duke ee waa markii la yirahdo limited to a power wall yacni cancerku wuxuu ku eg yahay to a power wall limited to a power wall yani power wall ama colonka kama uusan gudbin uma uusan gudbin beyond the muscularis propria wuxuu ku eg yahay muscularis propria waxaa jira mucosa waxaa jira musculosa serosa and so on marka wuxuu ku eg yahay muscular layer of the power wall yani kaas waxaa laha duke b maxaa la yirahdaa wuxuu ka baxay ama uu extends beyond the muscularis propria beyond the muscularis propria wuxuu u gudbay to serosa laakiin malahan but no nodal involvement yani wuxuu ka gudbay to power wall wuxuu ka gudbay to the muscularis propria laakiin uma gudbin waxa loo yaqaano no nodal involvement duke waxaa la yiraahdaa markuu leeyahay regional lymph node badalsna waxaa loo kala qaadaa C1 iyo C2 C1 macnaheedu waxaa la yiraahdaa waa markuu pararectal ama paracolic u yahay halka markuu C2 la yiraahdo markuu noqdo superior mesenteric ama inferior mesenteric lymph node Duke D waxaa la yiraahdaa distant metastasis marka distant metastasis markuu liver ka gaaro ama ascites uu la imaado peritoneum ama jaundice uu la imaado inuu ku faafay waxa loo yaqaano liverka
marka qofkii waxa uu sameeyay investigation for staging waxa ku soo baxday qofka inuu liver u gaaray toos wuxuu noqonayaa DUCD waxa ku soo baxday inay jiraan regional lymph node wuxuu noqonayaa DUCD marka endoluminal ultrasound iyo colonoscopy waxay ku cadeynayaan inuu jiro muscular dystrophy ama inuu ama extends beyond the serosion node involvement marka waxa loo kala qaybiyaa A B C and D marka hore waxa ay jirtay A B C waxa la dhigay DUCD classification ee waxa lagu daray markii dambe D waxa loo bixiyay marka modified DUCD DUCD classification waxa ku xiga marka aan ku dareyna marka wax loo yaqaan complication of colorectal carcinoma complication ku waxay noqon karaan mid ka mid ah clinical picture-ka complication waxa ugu muhiimsan koo intestinal obstruction ana waxa ka mid ah complication of colorectal carcinoma qof colorectal cancer qaba waxa laga yaabaa inuu isku cunaa isku cabaayo uu jiro constipation uu jiro only laakiin uusan noqon wali intestinal obstruction hadii intestinal obstruction noqdo waa complicated form of colorectal carcinoma waxa kale oo ka mid ah perforation asagana uu leeyahay qofkii peritonitis and so on saddex uu noqon karaa wax loo yaqaan fistula formation aan u baahan tahay rectal carcinoma inuu leeyahay massive lower GIT bleeding aidan waxay ka mid tahay complication of inuu leeyahay complication of the metastasis sida ascites only mother jaundice okay so marka intestinal obstruction perforation fistula formation massive lower GIT bleeding ascites jaundice kulligood waxay ka mid yihiin marka complication ko common most common complication of colorectal carcinoma intestinal obstruction perforation fistula perforation qofku wuxuu la imaanaa marka peritonitis okay peritonitis fistula waxay badanaa u baahan tahay rectal carcinoma massive lower GIT bleeding iyo ascites and jaundice kuwaas waxaan complication of colorectal carcinoma soo gaarnay meeshii qaybta ugu dambeysay ama gabagabadii treatment of colorectal carcinoma treatment waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood koow operable iyo unoperable operable iyo aan operable operable macnaheedu waxa waa qofka hadii oo qaliinka loo sameeyay wax ka faa'iidi kara yani operable waxa waa qofkii uusan ku dhicin discharge metastasis uu faafay uu liver ka iyo lungs iyo bone ka meel u gaarin waxa waa aan operable okay qofka operable ka operations waa maaneena operable ka aan operable ka waxa loo sameeyaa only to relieve the obstruction hadduu obstructed yahay waa colostomy yaani to relieve the obstruction qofku meesha uu obstruction ka jiro meel ka koreysa in banaanka loogu soo bixiyo si uu saxaroodo si relief of obstruction only relief of the obstruction okay operable waxaan u kala qaadaynaa meesha uu ka jiro hadduu cecum ka yahay waxaa loo sameynaya waxa la dhaho right hemicolectomy yani waa la bixiyo cecum ka iyo ascending colon okay hadii uu ku jiro ascending colon kan maxaa la yiraahdaa waxaa la siinaa waxaa loo sameeyaa wax la yiraahdo extended right hemicolectomy macnaheeda cecum ascending ila nus of half of transverse colon okay hadii uu marka ka jiro transverse colon ka waxaa loo sameeyaa wax la yiraahdo transverse colectomy yani waxaa la jiraa transverse colon oo dhan haddii uu descending colon ka jiro waxaa loo sameynaya wax la yiraahdo left hemicolectomy waxaa la saaraa left colon oo haddii uu ku jiro sigmoidka waxaa la yiraahdaa sigmoid colectomy oo ah in sigmoid colon ka dhana saar sigmoid colectomy waxaa soo haray rectumka upper part of the rectum waxaa la yiraahdaa anterior resection macnaheedu waxa waaye in tumorkii la bixiyo lower part of the sigmoid iyo upper part of the rectum laisla bixiyo kadibna qofkii saddex bil kadibna loo sameeyo anastomosis
لكن هدول يا lower part of the rectum وحلو سمينا حلو abdominoperineal resection abdominoperineal resection and permanent colostomy. يعني قفك lower part of the rectum carcinoma of the rectum the lower part وكله وحلو سمينا وحلي رقده permanent colostomy. يعني قفك colostomy اللي وصل بحيو دب دب لو ما حريرنا يو نولوشيس انت كلمة حكومة ما يسنا انو كسح روضة لنعاء واه permanent colostomy iyo abdominal perineal resection. Inta kale waxay leeyihiin janus waxay haystaan dib loo xiriirinayo colon-kooda laga bilaabo low upper part of the rectum waxa loo sameeyaa anterior resection yani lower part of the sigmoid upper part of the rectum and then re-anastomosis. قاعدة عامة waxaa jirta hadii wax ay yihiin qofku obstructed u yahay iyo sidoo kale waxa loo kala qaadaa non obstructed. Yani bukaanka haduu markuu uu la imaado intestinal obstruction waxa fiican sida fiican kullu wad in loo bixiyo colostomy loo bixiyo. Yaani markii radiomycolectomy la sameeyo in terminal ileostomy, haddii la sameeyo extended radiomycolectomy sidoo kale, haddii transfer colectomy la sameeyo waa in colostomy la sameeyo. Haduu uu yahay obstructed, qofku uu la imaado intestinal obstruction iyo meninges. Haduu elective yahay oo qofka preparation loo soo sameeyey iyo bowel preparation, cuntooyinka laga soo joojiyey, multiple enemas loo soo sameeyey, wax walba oo right side ah waxaa loo sameynaa resection anastomosis. Yacni markii aan sameeyo right hemicolectomy isla meesha waxaan u sameynaa anastomosis, qofkii colostomy looma sameynayo. Laakiin any tumor of the left side asaga waa colostomy and re-anastomosis after 3 months. Yacni 3 bil kadib aa la xiriirinaa. Haddii aan kusoo celino meeshaas pointigaas operability-ga iyo unoperability aan kulamo. Operable, non unoperable waxaan dhahnay waa colostomy. Maasalaam waa qofkii colostomy loo sameynaa internalisis ka dhiman colostomy ku noolaanaa. Haddii operable haduu yahay wuxuu ku xirantaa site of the obstruction. Si right hemicolectomy, extended right hemicolectomy, transverse colectomy, left hemicolectomy, sigmoid colectomy, anterior resection haddii tahay upper part of the rectum. Haddii ay tahay lower part of the rectum waa halka mar uu qofku uu yeelanayo loo sameynayo waxa loo yaqaano permanent colostomy ama colostomy for life ah. Kuwan kale goormaan sameynaa re-anastomosis oo one operation ah iyo goorma aan sameynayaa re-anastomosis oo qofku anta colostomy loo sameeyo kadib haddana dib loo xiriirinaa. Qofku hadduu ku imaado intestinal obstruction ama obstructed uu ku imaado colorectal carcinoma waxaa fiican the best waxaa in qofka loo sameeyo colostomy kadibna marka hore operation loogu talagalay sameeyaa hadduu sigmoid-ka obstructed carcinoma of the sigmoid la imaado right hemicolectomy aan sameynaa colostomy-na banaanka u bixinaa. Haduu carcinoma of the sigmoid-ka la imaado sigmoid colectomy and colostomy kadibna waxaa waaye 3 bil kadibna waa xiriirinaa hadduu uu yahay uu la imaado obstructed colorectal carcinoma. Haddii laakiin uu la imaado non obstructed oo qofka la ogaaday inta obstruction uu ku dhicin oo bowel preparation fiican loo sameeyo any tumor oo ku taala right side waxaa loo sameynaa re-anastomosis one operation, any tumor oo left side ku taalana waxaa loo sameynaa colostomy and re-anastomosis after 3 months. Intaas aan kusoo gabagabeynaynaa topic-geena ah carcinoma of the colon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.